غادت كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين. Bismillahirrahmanirrahim. Marka ma inin darere maadi tanayti hisaabtay dugsiga fasalka form 3 ee manhajka cusub bay ku gudbi janay jabtarkii kan saddexaad may maranay geeb tasliihaad oo ah graphs of quadratic functions aapkale sawiro quadratic equation yaa ku gudbi jarnay sawirshii feeriyan ha khatam doona jabtarka hadii la yara marka quadratic equation madale feeri ama quadratic function qaab ismeedka kiisha ani inaga doonay waa ka dhisnaado doonto ax square balas bx balas c saado doono meel marku la maqaabley tigiliyan graafka meel lagiya qaabki barboolaan lagiyo sidii saabka oo kale lagiyo marna ma samay af e kor kor mare up yanagade marna ma inagade down hoos aanagade marka halow tii hadii up iyo down anagade leeri lamada jeer meel in feeriyay lama halada la feeriyay meel li kii saabtamay coefficient x squared yale kii saabtamay hadii x squared hor galay gelato sumadi sumaynisay barboolaan graaf qaabku soo samaysan oo afci hoos soo saamaray hadii laakiin balaas tamay samaysan kor kor maray tusaale ahaan tusaalegaas qaadanay bog meeliya may sawiraasi graaf kan oo ah y is equal x squared minus x minus 2 y is equal may sawiraane y is equal x squared minus x minus 2 ustaad interval jara interval ka qaab kulun soo biyow amar ha koobe maadaama buuga qiimeyaal kan si hay qiimeyaal ka si ku kooyeen ya aday doona dia leel minus 2 minus 1 0 1 2 3 minus 2 lay ku bilaaw minus 2 ilaa ku deer 3 interval ka kaan san soo soo asa dooti maanishe minus 2 ku bilaaw minus 2 nafti ka qaado ku korto interval ka sidii oo kala meel ki saabtamay hadi interval ka sin jar minus 2 3 minus 2 3 minus 2 3 interval ka afartan layo kan waka na mail ray closed interval kan mail ray half closed half open iyo open interval sari shala ray marka hadii square bracket bi lamada dhinac ko jar maanisha mail ku wade tiridu koowad wal qaadada kor saaso kan mail qaaday wal tiradaasi ku wadeed haysta kubin tirada la maato wal gaado kor wal ay keen wal gaadle hadii nidaamku in jarto minus 2 wal gaadade wal ay queen wal gaadle laakiin 3 may gaadado wal ay ku yar bis yala gaadle hadii nidaamku garanto parentheses iyo square bracket is jara minus 2 intee ma isticmaalo kor wal queen aan isticmaale 3 dan wal isticmaale wal ay ku yarna wal isticmaale hadda lamadu bisay jaran oo parentheses lamadu bayin minus 2 wal kuwin iyo 3 wal ku yar la ilfaday lamadu marka ma la jaran marka hadda san soo biyan madi graph wada sawiras inta badan meel soo biyay x iyo y to badal feeri x ay gay gay x meel ray independent variable y to meen ka say independent variable maadaama qiimisha kan x lay ka tirsiin marka ma door meen soo biyaane shaadan suubsadaan shaadun bartun baylana x barta kal y is equal lana qiimaha hadana nin sheega gaalan oo ah x squared minus x minus 2 qiimaha asmaduun meel jeeyna barkal arinjin kala soo biyaano kolom kala kolomkaas ma inin taray coordinates ka kiridan x comma y wala aanin bay marka interval ka ku duulana interval kani goorey minus 2 haysan
maydi suudiyay madii ay kasmeeyeen suul gaadada waay mayna gaadsan ay kasadii mayeen suul gaadan mayna suu square gareen mayna selley is booski ay kasmeeyeen suu ka bedelan mayna suu lan mayna suu square garee balas 4 mayna mayna square balas inta may gaal 2 inta may gaal mayna 2 mayna suu balas suu subhaan mayrulung ay ngari 4 Therefore, may laha, maddi x tangi e negative minus 2, y may lofa day 4. X minus 2 e y afare. Berarti kuwa taso. Minus 2 e kuwi, minus 1. Minus 1 tasaka alan, isu boski x minus 1 kebedelan square garen. Minus into, isu boski x minus 1 galay, minus 2 alan. Minus 1 square garay, balas 1. Minus 1, minus 1 kodawai, balas 1, balas 2 alen. Mark minus ubiane, 1 kan 1 kodawai, wa 2. 2 balas 2 ina gadaasi 4. Tan mili lia, maddi x iya negatu, minus 1 ini jing negatu. Y minu kufalai, inta may af 1, inta minus 2 eh. Inta minus 2 y. Minus 1 square garay balas 1 minus 1 minus kodawai balas 1 balas 1 balas 1 balas 2 y balas 2 minus 2 0 maddi x minus 1 gaitu y minus 1 gaitu 0 wakadu kalamat minus 1 gaitu 0 kuwi 0 gaitu isu boski x 0 kubedil square garay minus boski x 0 kubedil minus 2 le intu namark maki imbasi minus 2 maili li jedi maddi x adi iwirada gaitu Y minus 2 kofalai, minus 2 kofalai, minus 2 minus 1, 0, A kubi, 1. 1 gaadai, minus 1 kumadili kubidila, maydi uzin. Equal le, x square boski xa 1 galai, square garai. Minus, isu boski x 1 galai, minus 2 de. 1 adili square garai, 1 y. Minus 1 minus 2, balas 1 minus 1, isu bhaayang, A ingiri mark minus 2. Tan may laha maddi x 1 et y may lofa day 2 o minus eh x 1 eh y minus 2 eh 1 a queen 2 2 galanoy equal le x boss kisha 2 galan square garen minus 2 elena yen n in bad one 0 marka maddi x 2 na galan y may lima data 0 manisha may liku de lama adil square garay afar balance yo minus 2 minus 2 minus 4y minus 4 balas 4 0 mark 2a kubin 3 waa gibtin gidan bayt oo interval kaad un haysana x boski se 3 gaalan square garen minus de isu boski x 3 ni gajar minus 2 lan 3 square garen waa 9 minus 3 minus 2 waa minus 5 9 minus 5 9 minus 5 waa 4 4 u yan martaasiyana meenu nofaday 3,4 marka buug wala hadduusan nisaahana soo minus 2 4 haysana minus 1 0 haysana 0 minus 2 haysana 1 minus 2 haysana 2 0 haysana 3 4 haysana salaan saalade natiijooyinka hadda buug uusan nisaahay marka may ogaadane islaak intuun ugu shaqeyno koor graafkan kiishi orientation jay aba nagaday ama down nagaday godobkan goori saaso kala graafka dad sawirto may la faday solution iska meel la ku dhaasa aro kor solution iska may nagaayna barta carbaga iyo horizontal axis ki oska taabadaayeen selecta gaalan siin baroon ka soo ogaan selecta no town wa x squared minus x minus 2 is equal 0 len tanga 0 la ikin siyan inta marka ay gaare balas 1 balas 1 minus 2 adiri kodaw minus 2 minus ka aysada lamatir adiri skodaw isiyas minus 2 intir minus 1 ka jart hadiri skodaron minus 1 siyaw marka wala hadiri skodaw minus le hadiri skodaron minus le tirido minus ay tirido balas ay so normal ka maadama qiibtan minus ito winta minus eh ona gadaas x minus 2 into x balas 1 is equal 0 len barta sidii lamu jawaab noo faayna gado doonana x meel lamu balas ay ku eeto e hal minus e kaar bagaana meel ta badal fade x minus 2 is equal 0 or x balas 1 is equal 0 san soo bian x is equal 2 wareeji wa balas dhigi je 1 kaas wareeji minus 1 y solution is kana nooti meena gadaayna 2 iyo minus 1 meaning hay ni hay ada sidii
hadda sawiraana markay garaafka ay ka salaamu joo wala ta isla kun tangay tu yo meen aswan garaafka sawiraay markay garaafka sawiraan suubiye graaf ma tuu suubiyan ku xy plane kasaan xy plane ya suubiyan ilaahum kooreed oo kulanada salaha ya sameeyan inta badan lama xariijin ku koobanta lamadaas xariijin xy lamada balad ka marka x1y x2 x3 x4 x5 x6 -1 -2 -3 -4 -5 x on right and x on left away tan y x -1 -2 -3 -4 -5 kor koran indama inta meelana x is equal 1 y de y 1 y 2 y 3 y 4 y 5 y 6 salan marka barooyinka waa tadab yaan kuway ku marayaane maddi x minus 2 to y minus 1 faday 4 x minus 2 waa 2 y 4 and down marka tan sanagaan bartun kulmiyan bartaas ku kulmayan al baraysan the next one x maddi minus 1 to y minus 1 faday 0 x minus 1 into y y 0 waa tan waa qodobka lamaad x mati 0 eto y mail on faday minus 2 x 0 tanga ye y minus 2 yan into x 0 y minus 2 marta sana gadas mati x 1 eto y mail on faday minus 2 x 1 2 y minus 2 intana gadas x 1 y minus 2 yan wate saas o kala n on faday mati x 2 eto y 0 x2 into y 0 yani intana gadas x2 y 0 mate x3 et y 4 x3 wa 2 y 4 2 lam 3 4 into yani tan intana gas marka barboolun kan ga yaas kiiran hadu si sun ko ay kor tan gaadan kan kiiran badu ko wat kan gaadan ay kiiran gibtun lamaada kiiran saas oo kala kan gaadan gibtun ay kiiran itu nggak galan itu kiran baru-baru kan mereka wakil graf mati lefiri tang x mati itu lamba itu kota belai minus one bilau bahasa ini tang x mati itu lamba mereka kota belai balas two wate yen graf mereka baru-baru ya ini main samai korporan samai madam x square itu orang sih itu imo balas mau pernah gitu korporan sum samai mereka di graf kan kasih naga deh example kasih bilang kubeh example kelamat n sii x square minus 3x plus 2 x square minus 3x plus 2 ya isana x square minus 3x plus 2 qiibtan fiirnay graf kun sun sawir noy tan salana tan ek sa isana y minus c x squared minus 3x plus 2 tan isana interval kan adi ala reina do donay minus 1 kiyar bug aina ngasara 5 1 minus 2,5 interval kan wa close it iwal dati Allah hal malo kejar marka matun kurit minus 2 galan y equal le in the place of x minus 2 ke bedelan square garen minus 3 is the boss ke x minus 2 galay balas 2 de marka mati mil maran ay su biane de x yo y galan minus 3 square garay 4 minus 3 minus 2 ke dar kono minus balas 6 balas 6 balas 4 mega
balance 14 balance 2 mayo haas kalau mana lambis itu kalau 5 ha ah afaro iska dar tumun leh tumun lama ke daray tumay lama marke iyo tan eraane mati x minus 2 li jinget y tumay lama no fade minus 2 equal minus 1 minus 1 galan equal leh x boss ke shame minus 1 tas galay square gare minus 3 is boss ke x minus 1 galay balas 2 leh minus 1 minus 3 kalau va balas 3 balas 3 balas 2 me ko pas balance 5 balance 5 balance 1 balance 6 kan merane mati x minus 1 eta y minus 1 fa 6 minus 1 0 galay x square 0 square lena minus 3 into 0 balance 2 tamar ki along is come to 2 aning ko bas melana mati x 0 eta y 2 na gadas 0 1 yak win ko bedelay is boss ki x 1 galay square garay marke minus 3 into boss ki x 1 kan lay galay balance 2 day 1 square garay wa 1 and u stay ay ki badenay 0 ko bas mele lay 1,0 me ko kubati minus 3 1 ko doy minus 3 balance 1 balance 2 balance 3 ko bas balance 3 minus 3 0 1 a queen 2 a queen adila 5 fa ko balai equal le 2 square garay minus 3 into 2 balance 2 de 2 square garay wa 4 4 balance 2 mego 6 6 minus 6 0 ayno no falai mati x 2 et y minus no falai 0 ente at 2 a queen 3 equal le 3 square minus 3 into 3 balance 2 len sidaa tii sidii ku dhaw sagaal markii sidii square garay boorta sagaal ma aha sagaal kun iyo sagaal kun isla baayeen inta loo 2 in kuwaras meeri meela ayan x ma tii sidii et y la meelo qale 4 galay equal le 4 square minus 3 into 4 balance 2 afar square garay 2 mili sidaa afar ka dhaw 2 mili ma 2 mili 2 mili ma ku jar afar nagaas afar lam ka dar waa 6 taasiyana waa 4.6 tan gudambeyd 5 ta 5 square minus 3 into 5 balance 2 shan square garay 20 shan sidmay soo biyaase shan ko dhaw tumay shan lamadan ka daray tumay lamu yeen iyadana ay loo faday 5.12 intan sawir marka hadda soo biyaan xy blame horta go'aanka diiran solution iska select meeta x squared minus 3x balance 2 is equal 0 lama tan hadda iska dhaw balance 2 eh hadda iska dar minus 3 eh lamada tirba minus meela ku fahmaan waa x minus 2 into x minus 1 is equal 0 lena tikas ay wili jimaay x is equal 2 or x is equal 1 tagna dhuti meel faday kaarfa wuu nisawiraan horizontal axis kuus ka taabal barta x lamada jing eta iyo barta x hal jing eta point ga size aye ada sawiran bantu sawiran me rane e tanga ningkat kan sang high sana horizontal axis 1 2 3 4 5 into 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ini kita mereka fikir, nih. Entah kisah teman. X sama dini fikir. Mainin ke yer, minus 2 atau apa deh. Mainin ke belakang 5. Mereka ku, lama, sedi, afer, shang. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Hamar ka fiiri way meelan ka badan tumay lamu meelan ka badan tumay lamu meelan ka yar ever ee lamu marka lama lama in graani ye inta lama dhe afar li siyed tumu tumay lamu langi sidii falaw lami afar na tiyo ka jar langi tumi ko falaw tumu tumay lamu na tiyo ka jar saasan fiir sidaas meerane madi x minus 2 et y tumay lamu lo falay x minus 2 into y tumay lamu delay sur mas markumad waa to ko lam sidii afar shan li boos kii yeesu rumaas tumay lamada saasa kaaysat kan saan aad baras kan saan aad baras inta ku kulmay markii ma taa saaysat waa minus 2.12
hal barahay sida badi x minus 1 x y waa 6 x minus 1 waa 2 y ni 6 tan ayay tan saarnak tan saarnak yani miilada ku faday minus 1.6 taaso badi x 0 eto y 2 waa la faday x 0 into y ni 2 waa markay miiran naga laasiyan madal feeri saas oo kala madi x1 into y0 la faday x1 into y0 inta la kana galas madi x2 into y may la faday 0 x2 eh y0 inta kana galas madi x3 into y may la faday 2 x3 eh y2 inta kana galas yan bartu marke madi x4 into y may la faday 6 x4 eh y6 eh x4 y6 x4 y2 y6 yani tan galas barta asa ku kulmayn mati x5 tan y may faday 12 12 tan work tan intan galas inta ku kulmayn alooti marka aan iskiiraan graph kana inta badayni x mati lama iyo hal ku taabo may fada kana gaadan marka inta kiiraan kana gaadan usiin inta likiire kana gaadan inta barsiyan saaso kala kamu sina gat intikir kana gat intikir kana gat intikir waake marke graph kana noos oo kala nagaday waan apyan samay samay maadaama x square tor galishe u sayi qiimo oo balanse qiimo balanse tan marke waa ku x salinto iyo abta kala wadi tuude graph kimi la koray tan kala meel kuwarsaday equation of the line of symmetry of the curve select xariiqda sayid sheek hari gas meeli ki dhay tan ko faday saaso ka meeli ko faday the coordinates of the minimum point minimum point bartan ki yar dhidibidan wala ko faday dhidiban ki yar select line of symmetry meel ray wa barbola mati ka fun sume sin hari jinta la munus ko dhawaaso leeray barbola la munus ko dhawaas into bartu ka laas markay bartun saya ka saaras halku ila madu gaas ka daraas sidoo markii lamayn geebi aas maadaama la mishiis ka dartay 1.5 taas taas markii x x ka foolo waan 1.5 dibi ta tiya saal ka era mid point ga x minimum point ga x y ko count x 1.5 for heli koma eras y awidias y inta la ku dhaan saaray y mid leya x ay ka bedelaysa 1.5 square minus is like suppose ke 1.5 minus 2 la 1.5 la mujeres ko 1.5 times 1.5 wa 2.25 minus de 1.5 minus 2 la no minus 1.5 adre ka dar 2 wa minus 3.5 minus 3.5 minus 2.25 mero ku faday 1.25 ero ku faday geeta saydi oo waayte 0.25 yabu kana isada tuma do kana way y is equal x may la yani 1.5 ya square garen means is la x boss ke she 1.5 means 2y 1.5 la mujeres ko do 1.5 times 1.5 while 2.25 minus 1.5 minus 2 2.25 minus 1.5 plus 2 eran while 3.5 equal 3.5 loko jare da marke eko jare ande 2.25 1.25 parokale sasa sahe 1.25 oo minus eh meel 01 ku faday taasiyana saasan saan madii meel ku gudubo ama graph ka kale ku shaqay insha Allah salaan ka dambeey salaan ka dambeey qiimo ka salaan saare marka walaayar waqtiga dheer ayaa diiday waqtana nahay hakoo ya dealer ati jeedo buug wala kuma ku nay buuyana buug ay haysanay dibidaas ah hal mar hambere lanka buug ay haysada madii x minus 2 eto y may 1 minus 7 wadab ko madii x minus 1 eto
ee wada ka sii adey weydiisadaas madii x zero to y five wada ka sii madii x one to y b wada ka sii adey radius madii x two to y nine wada ka sii madii x three to y eight wada ka sii madii x four to y five wada ka sii madii x five to y zero baas wada ka eri madii x six to y may baas adiga ku badayn hubudan may muhiim ay select select may aysane y is equal 5 plus 4x minus x square tan marka y uni hasaaradan mad x halat b minus ine y weydiyan meelbuun x kaarna halkaas ka bedelaan 4 into 1 minus 1 square len equal 5 plus 4 minus 1 len marka may soo biyaane 5 plus 4 meego 5 plus 4 waa 8, 8 minus 1, 5 plus 4, 9, 9 minus 1, 8 marka. Tan marka may galaase 1.8 waay. Tan sambat, tan kala 6.7 y is equal 5 plus 4 into 6 galay, minus 6 eran, square galayan. 5 plus, aanska daray lawaatea par y, minus 6 square galay waa sudaydi. Equal na aanska daray marka. Lawati sagal minus 8 ma so 8 shajar mark 7 minus 7 yani tamay kala 7 7 say inta sa salaam buuye is qabta jidal ka qibta kala saxaw 6 may kuma qun bas minus 7 qibta kala oo minus 1 ta yani kuma qun 0 minus 1 kuma a ma hayne minus 1 kuma 0 yani jarti ma waa tu yan wala saare y is equal 5 plus 4 into x boos kisha minus 1 kubedil minus into minus 1 square 5 minus 4 plus 1 day marka mais ray 5 minus 4 mego 1 plus 1 into minus 4 eh 5 minus 4 plus 4 minus 1 kudu minus 4 kanga square garay wala plus 1 minus kanga kudu marka minus 1 y Entro ay ko baase mark minus 1 minus 4 minus 5 minus 5 balance 5 yo don 0 minus 1.0 ay enten minus 1.0 yen saw minus 2.7 saw ay minus 1.0 saw 0.5 1.8 2.9 3.8 4.5 5.0 6 minus 7 wala non saw hada sawiran select on wate mark adigu aan select hadi tangato aan mar go'aan diirnay minus x square plus 4x plus 5 is equal 0 is like that the one is an agalas now then minus yet minus it minus a kodawan minus 1 kodawan and agalas x square minus 4x minus 5 is equal 0 lambda tan hadal isku dhawaa minus 5 hadal isku dhawaa minus 4 meel meel ku fahmay lambda tir la isku dhawaa inta to plus inta to minus it maadaama isku dhawaa minus it winta minus eh maaraane marka wala dir isku dhawaa shan minus sheeno hadal isku dhawaa afar minus sheeno shan minus ay hal plus eh shan minus hal plus ku roo shan minus eh shan minus hal plus isku dhawaa afar minus eh marka solution iskaan lamina galas x modulo inuu noqday 5 modulo inuu noqday x minus 1 5 ku wareeji balas 5 1 ku wareeji minus 1 aan aslay tusaale ku wati baadi afanti wala kala aadiyo graafka ma tisa wiraana ma isuu biyaan graafka sawiraan graafka ma ilaana ma tisa samayt inta ma yaraanay ku lam sidi afar shan li todoba lama sidi afar shan todoba siyid aya ana lo faday madi x minus 2 to y minus 7 x minus 2 into ku lama sidi afar shan li todoba y minus 7 inta marana gadaas tamaro kaasani gir mati x minus 1 eto y 0 x minus 1 inte y 0 mele kaso x 0 e y 5 e x 0 into ku lam sidi afar shan y na 5 inte nagadas 0.5 x o meno no fade 1 e y o 8
X one and two. Go lam sidi afar shang li tadosiyed in tamaru yan. Bila sidi okalo. 8y. X 2 eh. Y 9 eh. X 2 in tanagalas. Y sagal korkun lay kwete yan. San nagas. Mila jiyan yan. Aye. X 3 eh. Y siyede. X 3 wa tu. Y siyede nu milun si amalo. Root sign is kiras. Ko ko ida lo fa x 4 y 5 x 4 in 2 ko lam siti afar shan y 5 in tanaga las ko lam siti afar tan in tanak x 4 y 5 wate aye x 5 y 0 x 5 in 2 y 0 in tanaga las x 5 y 0 x 6 is y main 7 x 6 is well to y main 7 also digas tan sanak tan sanak graph meno no padai entu sa number minus 1 yo 5 ma marku aku afkishay dawiti sa sana gadas kan sa ingras enta marsias wala gudan bay bartan gudan bay ya kiras waati abato abad kar enta marsias ko lam siti afar shang enta mar no padai enta ta abade wala gudan me marka barta sare kire billahi tawfik graph ka wakay ada masalah nang gada tu bogus apa yang dia kapta saya bersuara dah je nasi kiri aku fail aku mark gerak ke kanan agak deh aduh tiba tiba hasar sedang salah lagi me kamar kuwa x dash kamu sih nama yang agak x kamu yang agak y kamu yang agak y dash mark saat sana walau yar udah mung walau siar insyaallah sintir sintir mame sin de masran sang meru ko faday line of symmetry of the curve line of symmetry wari junto bar bola la mar isku kamaras e curve ke dia asro ko f curve us lay sanagas barta sey media ko tosent feri la mi ko tosent tu tan sani ba shege tan san bati tan kala maximum point of the curve bartan ga sare is deer ko faday maximum point of the curve go la mi sidi afar jang bi talon si sagalo enta ko trias maximum point may 1 sagalo 9 minimum kun wa ko lamu bo sel in jack right minimum kray lama gaado sagala kin batana pada maximum ko firi y is equal 5 balance 4 x minus x square at x is equal 2 ila minimum kray lama y is equal 5 balance 4 x both she 2 gaado minus 2 square 5 balance afar lamu ko do wa ziyet square kare amego afar mark aye afar si shang da afar yo shang tun shal jarib balason ma balason balas 8 9 wa ke mark maximum kay sagalo minimum kay na lamo wana mun suwal ka isin sin da fe from the graph the values of medical for the wire for the mati x 3.5 reaching it even ha ka su study y is equal to 5 balas 4 x minus x square at x is equal 3.5 milkas x card 3.5 ke bedel 5 balas 4 x bosk 3.5 minus 3.5 square ne tal square garay ana square do isada daray garan ke sia san sar welatan tan x sar ko fada mate y minus 2.5 reaching it yena ti adam al y is equal 5 balas 4 x minus x square y amani ke say 2.5 is equal ne 5 balas 4 x minus x square tanga uri jas ya quadratic equation rasa uri jas quadratic equation aku syak ya insyaallah gimya kesasan saran mereka jepar kas bidas ku kataman mulai wabillahi taufik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kullu tuyuri wa zahad dunya al huduri ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ونقول للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين